بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما أنت أي تهاي ما لين سنينا كودي بيش جديد هذا كون يو طبيعي هذا تنكا وح شر إن ولا تشي شيخ وقفر ماي إن أورك دولا هوسة القصل أو إسكوي مجن كوبي توم ماير شر كاس وحلاقة هذا ليه إن تنتي waxaan u dhaafayaa in gudoomiyaha ururka algasal waan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa in kooxda Hoomaar ay isku yimaadaan. Waana markii ugu horeysay shir noocaas oo kale degmo shir ka dhaco. Waan ku faraxsanahay runtii. Waan soo dhaweynayaa maayarada ku soo dhawaadanaya degmada Sheikh shir fiican buu ahaa. Waan ku qaadanay maalin fiican. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,